dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo madaxda golayaasha dawladdu ugu horeeyaan, culimada iyo bulsho weynta kale, wasalaam iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ilaahay subxaana watacaala ugu mahadnaqaynaa inaynu isugu nimaadno mashruuc khayriya oo adduun iyo aakhiraba wax badan laga faa'iidayo inaynu isugu nimaadno. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa sida aynu bilowgiisa isugu nimi inuu inoo taamiyeelo marka koowaad, marka labaadna uu ina gaadhsiiyo dhammaystirankiisa iyo inuu gaadho isagoo lagu cibaadaysanayo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa mahadda ilaahay kadib inaan u mahadnaqno cid kasta oo hawshu halka ay marayso soo gaadhsiisay, ama ha noqoto cid ku deeqday dhul, ama cid ku deeqday dhaqaale, ama cidda fulinaysa ay ugu horeysa hay-adda khayriga ah ee huda ee waynu u ducaynaa. Ilaahay subxana watacaala, waxaanu leenahay wixii aad baxsateen Allah idiin barakeeyo, wixii aad la hadheenna Allah idiin barakeeyo. Waxa insha allahu tacaala aan rajaynaynaa mashruucani waa mashruuc aada u weyn. Marka uu khayrku bato, cilmigu bato, cibaadadu badato, oo meel ay degaan waxaa yaraada fasaadka iyo sharka. Waxaan rajaynayaa dadka degmadan degan inuu noqon doono khayr iyo wanaag u soo kordhay baan rajaynayaa. Cid walba oo ficilka ka qayb qaadatayna ajarkeeda iyo abaalkeedu inuu gaari doono. Waxaynu uun ay tahay kelmadeennu inaynu ummaddeennu ku boorino inay mashruuca khayrka ah ka qayb qaataan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda allah huwa khayran wa acdama ajra. Qof walba wixii uu hormarsado oo waa la hortii geysto abaalkeeda, ilaahay subxaanahu watacaala adcaaf mudaacafa isagoo ah ayuu ka heli doonaa. Marka ummaddeennu khayrka waa u dhigan ugu shahe, hadday ganacsato noqoto iyo hadday shacab weyne noqotaba inaynu ka wada qayb qaadanno. Haddaynu nahay ashkhaas iyo shirkado dhammaanteen, inaynu arrintaa khayrigaa isu taagno oo aynu ka wada qayb qaadanno haddii ilaahay raalli ka noqdo. Insha allah waxaan rajaynayaa inaynu dhammaystirkiisana wada joogi doonno inagoo ku faraxsan khayrka inaga oo bilowgiisa joognay hirgalay. Baaqeennu mar walba waxa weeye aan ka qayb qaadanno bulsho ahaan iyo fardi ahaanba mashruuca khayriga aan ka qayb qaadanno. Cidda gacanta ku haysana waxaan u rajaynayaa, shirkadda gacanta ku haysana, ilaahay subxaana watacaala inuu u fududeeyo fulinteeda.